ummadda islaamka ayaa maanta waxay u tahay baalinta koobaad ee bisha ramadaan soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha laga soomay wadamada maanta ay ku tahay bisha barakeysan ee ramadaan inkastoo deegaanada qaar aan laga soomin sida dowlad goboleedka puntland oo iyadu ku dhawaaqday in maanta ay dhammaystirayso 30-ka bisha shacbaan sida ay ku dhawaaqeen culimada iyo wasaaradda cadaaladda Puntland oo shir jiraayd ku wada qabtay magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Dowladda Soomaaliya ayaa dhinaca kale iyadu xaqiijisay xaaladda ku dhawaaqday in maanta ay tahay dhankeeda inay tahay maalinta koobaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxda Soomaaliyeed ayaa hambalyo ka diray warka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya gaar ahaan xafiiska madaxweynaha ayaa looga hadlay bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Ugu horreyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray gudaha dadka Soomaaliyeed isagoo la wadaagay hambalyada munaasabadda bisha Ramadaan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo gudahan caalamka Islaamka waxaan idinkugu hambalyeynayaa munaasabadda barakeysan ee bilashada bisha Ramadaan, ayuu yiri madaxweyne Xasan. Dhinaciisa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa u hambalyeeyay shacabka waxaana uu yiri waxaan hambalyo ku aadan curashada bisha barakeysan ee Ramadaan u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu ku sii daray waxaan Allaah subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu na waafajiyo cibaadada bisha soon sidoo kalena uu naga aqbalo, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhinaca kale guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Sheikh Aden Maxamed Nuur Aden Madoobe oo shir jiraayd xafiiskiisa ku qabta ayaa isna diray hambalyo ku aadan bisha barakeysan ee Ramadaan isagoo nabad iyo barwaaqo u rajeeyay shacabka Soomaaliyeed. Abka Dahab Balas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahab Balas oo adeegyo dheeraad lagugu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Balas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.